inuu mar labaad maxamed kaaliina xasuusinayo arintii ummada reer Soomaaliland madaxa la isugu geliyay iyadoo ujeeddo gaar ah laga lahaa waxaad moodaa tiinu maantana haddana ayna xasuusinayaan oo taas waxayna xasuusinaysaa wasiirka arrimaha gudaha marka waxa ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixa Cabdi ayaa ahaa maxamed kaaliina waxaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer ama magaalada Burca qaybta la yidhaahdo 12-aad ayuu taliye maxamed kaahin u ahaa waa taariikh loog yahay marka waxay la tahay inay maanta arintaas inuu ka hadlo inay ahayd qalad aad iyo aad u weyn ama xusuusin ummadda reer Soomaaliland xusuusinayo shalay isagii Muuse arintii foosh xumeeyay ku dhex jireen gacanta ay ku hayeen xiliban saleeban Nuur Warsame Food oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka jawaabay hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed xilibaanku waxa uu sheegay in hadalkaasi wasiirku uu ahaa mid kala qaybinaya isla markaana shacabiga Soomaaliland u xasuusinaya taariikho ay ka bogsadeen isla markaana hore loo soo maray abaaraha baahsan oo aan weli waddanku roob fiican aanu helin iyo sixir barar aad iyo aad u baahsan siyaasad xumo siyaasadda maarta hoggaaminta madaxweynaha oo runtii aada mooddo inay ka luntay waddadeedii waxaad kale ogtihiin maanta aan rabaa inaan isdul taago shirkii xisbiga kulmiye sanad guradiisii 20-aad u qabtay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ka hadlaya arrimihii xisbiyada mucaaradka sidaynu ogeyn dhowaan waxaa la isku qabtay arrimo siyaasadeed oo ka mid yihiin inay xisbiyada siyaasaddu xisbiyada mucaaradku ay qabsadaan si gaar ah ay u qabsadaan khilaaf yimi awgii si gaar ah ay u qabsadaan oo Maxamed Kaahin maanta ka hadlayay siday noogeynta waxa la ogaa markay ay diin may naga dhamaato in la isu yimaado wada hadal Soomaaliland waxay ku ilma dhashay oo ku wanaagsanayd oo nabadgelyadood ku soconaysay isu tanaasul iyo wada hadal xisbiyada mucaaradku waxaan arkayay inay dadaaleen oo ay ku qanceen madaxweynaha kulankii madaxweynaha iyo intii la joogtay oo soo jeediyay in la isku yimaado 18-ka May waxaynu sugeynay marka maanta xisbiga kulanka xisbigu maanta yeeshay sanad guuradiisa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay si wanaagsan uga hadlaan oo ay dul maraan maadaama ay arrin soo dhaweyn inoo taalay iyo wada hadal inay si fiican u soo dhaweeyaan oo hadallo wanaagsan inooga soo baxo ummadda reer Soomaaliland ee warwarka badan hayana si maaragtay ay u dareemaan wada hadalka inuu bilaabmayo oo leegaya maanta iyo berri saa dambe inuu bilaabmo runtii laguma guuleysan arintaas waxaad moodaysay in si kale loo dhigay waxaad kaloo arkaysaan wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka hadluu ka eedeeyey labada xisbi isbahaysiga xisbiyada mucaaradka inay la shaqeynayaan ama u socdaan federaalka Soomaaliya arrintaasoo markasta ah arrin soo noqnoqotay oo had iyo goor waxay uga jeedaan xisbiga kulmiye ama hoggaamiyaha hoggaanka xukuumaddu aynan la fahmin waxayna xusuusin kartaa arrintaasoo 1949-kii arrintii dhacday ee beelbeelaha Soomaaliland ka mid ah ee beeshi garxas lagu eedeeyay dagaalkeenu loo bixiyay Maryaalowlka halkaa ka dhacay waxa lagu ololeynayaa ama ummada lagu leenayaa federaal bay qaateen oo Soomaaliya socdaan ayaa lagu leenayaa waxaad moodaa in taariikhdaas ay xasuusinayso maanta inuu mar labaad Maxamed Kaahin xasuusinayo arintii ummada reer Soomaaliland madaxa la isugu geliyay ummada walaalaha isku deegaanka isku dhaqanka sida nabadgelyada ku wada nooleyd ee la isugu dhiibay xabada iyadoo ujeeddo gaar ah laga lahaa waxaad moodaa tiinu maantana haddana ayna xasuusinayaan oo taas waxayna xasuusinaysaa wasiirka arrimaha gudaha marka waxa ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixa Cabdi ayaa ahaa Maxamed Kaahin waxaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer ama magaalada Burca qaybta la yidhaahdo 12-aad ayuu taliye Maxamed Kaahin u ahaa waa taariikh loog yahay marka waxay la tahay
inay maanta arintaas inuu ka hadlo inay ahayd qalad aad iyo aad u weyn ama xusuusin ummada reer Soomaaliland oo xusuusinayo shalay isaga iyo Muuse arintii foosh xumeyd ku dhex jireen gacanta ay ku hayeen hadii la soo qaato waxaan is leeyahay hoggaamiyaha maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maxamed kaahin waxay ahaayeen runtii waxaan is leeyahay hadii la sheegsheego ama taariikhda laga hadlo ama SNM ha noqoto waxaan arkay iyadoo maalmo dhuta SNM aad iyo aad loogu faanayo SNM annaga ka mid ahayn annaga kala naqaanay geesigeeda iyo fulaygeeda iyo mid walba annaga naqaanay hadii la sheegsheego ee SNM way joogtaa way nooshahay intii badnaydna ee taariikhda haysay ee dhalinyarada hayd ee dagaalamaysay ama waayeelka hayd inkastoo waayeelka wax badaniba ka nooleyn way nool yihiin taariikhdu way isqoreysaa maalmahan dambe markaa waxaan arkay iyadoo aad loogu faanayo ama xisbiyada mucaaradka hoggaamiyashooda la leeyahay maaragtay loogu faanayo SNM SNM reer Soomaaliland oo dhan baa ahaa looma kala baqanayn mid dabad ku maqnaa iyo mid guda ku maqnaa ma dad ummad iskaashanayso reer Soomaaliland oo dhan wada halganay ka wada muuqatay bay ahayd lama adhan karo reer Hebel baa ku jiray reer Hebel baa ku jiray lama adhan karo dadkii goobjooga ahaa baan hayna kasoo hawlgalay ilaahayna maanta ku simay nolosha maanta aan ku jirno ilaahay baana ugu mahadcelinna maanta inaanu nooleyno ka hadlayno taariikhdii aan soo qaadan karno ilaa 48 ama 28 aan soo qaadan karno maanta maalin walba halkay ku nooleyd kuma faanayno maanta inaan dhana SNM baan ama geesi baan ahaa laakiin waxaan ku faani karaa inaan nabadgelyada wax ka qaban karo shalayna waxaydaan wax ka xasuusanahay waxaan qabaa hadii la isbaarbaaro labada nin ugu nabarrada xun inay labada nin hoggaamiyeena jamhuuriyadda yahay iyo wasiirka arrimaha guduhu ay yihiin kuwa ugu boogaha badan haddayn isbaadhno oo maaragtay arrinta 1994 ay ka mid ahayd hoggaaminta maanta iyo shalayto siday siyaasadda ku dhacday ama siday kursiga ku fuuleenna ma ahayn hoggaamin ama siyaasad ka soo jeeda madaxweyne Muuse Bixi waxay ahayd heshiis laba beelood ayay ku fuuleen siday noognahay ayay kursiga ku fuuleen waxaan is leeyahay maanta intay garanayeen way dhaaftay waayo qof waliba taariikhdiisa siyaasadiisu waxay leedahay meel calaamad ama taarget bay leedahay waxaynu aragnaa maanta lafdhabartii komishinka doorashooyinka oo la baabiyey ururada siyaasadda oo had iyo goor sanka la iska gelinayo ama looga hanjabayo ama la leeyahay mar walba ururadu way furan yihiin marka waxaad moodaa inay siyaasaddii ka luntay waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu warwaydinka intii aad garanayseen way dhaafteene ummadda ku soo celiya oo doorasho qabta xor iyo xalaala halka ayay idin la dhaafin wixii halkaa ka dhaafaa waa intaynu isla garanaynay inagu weeye intaana maanta ummaddu uma baahna intaynu naqaanay inagu haddii ay noqoto mujaahidnimo waxaan is leeyahay waxa ilaahay nasiib u siiyey maxamed kaahin iyo muuse biixi iyo madaxweynaha hore jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne siilaanyo waa nimankii ugu nasiibka badnaa mar horena waan sheegay intay soo halgameen ama halgankii dhaaraa dhexda soo mareen haddayna ilaahay taladii maanta waddanka soomaaliland gacanta u geliyey waxay si sharaf leh iyo taariikh leh tii hore se ugu nabaan oo tii hore u muuqato inay maantana u hoggaamiyaan si aad iyo aad u qurux badan oo ay noqdaan niman soo bislaaday oo waaye araga oo maanta dadka u talin kara horaan u sheegay waxaan ku dhigay dagaal sokeeye iyo mid sheeyo midda maanta uma baahnid waaye labadiibood soo aragtay waxay maanta hoggaamin sax inay maanta xeer fuudhin ku meereystaan ama komishinka maanta burburiyaan ama idhaan federaalba loo socdaa midna meesha kuma jirto laakiin waxaan arkaa waa siyaasad gaabnaantoodu halkaa meel dhaanto ay qabtaan baanay garanaynin baan isleeyahay waa cidda quree maanta mujaahidiintii haddii ay mujaahidiin jirto waxaan arkaya dad badan oo ka hadlaya mujaahidiin baa dhaawacman qaar baa sidaan wax loogu qaban maanta mujaahidiintu hadday u baahnayd wax la qabto labada madaxweyne isbedelay oo siir arrimaha guduhu lafdhabartii mujaahidiinta ahayn maanta waxay kuwa agoomaha iyo kanaafada iyo ka shaqo doonaya iyo kuwa wax soo bartayba intaba maanta kuwii garab geli lahaabay ahaayeen laakiin waxay noognayn inaanay waxba u qaban waa aragtay mujaahidiinta habeen walba TV baa laga wareysanayaa maalmihii aadka ay soo mareen bay ka sheekeynayaan laakiin waxba waa sheeke iyo beri unbay noqotay xafiisyadii sooyaal siday noognahay waxa qure ay u heleen xafiisyo wax la yidhaahdo oo gobollada ku yaalla kuwii inta badeed waa laybiyey way wada socdeen kulligood waa laybiyey waxaan u maleeyay inta dee hadha soo hadhina qubuuray ogyihiin xafiisyo qalabaysan oo dad ka taliya umaaka laakiin waxay u eegyihiin meel qubuuraha kale u eegyihiin
هذي مركا عدو حقوق من سوم جاهدين تي لأن يرى ذا هذا سؤال قنتي أنا فودي يا جومودي عد كسبة هذي هذا واحد عدو حقوق من هذي لكن تاريخي ما أنت كل ين مجاهدين تسو لبدا مدحوين يوسير كرمة جودا يقرأ مدة ما هينه مركا وحن لا هي ما أنت سومال لا وحيو باهنت هاي مدحوين سكوادله وحيو باهنت مدحوين عن فعل لهين وعن قف سكعلين لهين وحيو باهنت مدحوين عقون هو جامين يدله ما أنت ودك كأنه وحصو صار ملها ما أنت مدحوينه هينو طورنا وينو النقطة مدحوينه يام بدقاته أما قاته من درق أيه أو يلهذا وحبي نقدرنا مدحتو يدا فريسنا كتلنا ريره بالمحوري ريره بالمحوري يحس به بالمحوري أنا رنا وحينو بهن هاي مدحوينه دلكه وحصو صار كيس دتك هرم مريا وحينو بهن مدحوينه أقون سرادية وحينو بهن مدحوينه دتك سكوا ذكرى أنت أمركان كل دافو، إن عقال بي وحنركي مدحوينا إني هراء الله إنه حرسي محمد إبراهيم عقال أي وحور الدلك إن الدولة من هم بويلي رهارا إنه نهي بويلي وحانا إنه كسو من يبولينا يرو إنتو إركا قوري آكي وتري عنو رير هبالي إلا حد لكرا وطاريخ ويري مدحوينا سلاه إنه حرسي وحنركي قول رير هرقيسة هم ألما دويتال هيد هرقيسة أنا قالي ميل هبلا أنا قالي لقومت دقال مكرو وحن لكن كوا أشيقية مر كورين إنه بتجليه ده إلى عشانه أو حكومة ده هذا قلتن تي وحقوله توسية وشعب كده وعقون تيده وحجرت كده هدي لكن لك على صفته أو جروبنا نقدر جروب غير سمال لأن هو لسعودة لسعودة الدولة ده جروبنا نقدر إن لسعودة معارضك هرت وحوي وح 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 كل السمان أما وناجينا قدر ما نيو ما هتاسو وحلو بهي مدنمو وحلو لو بهي هي إن ليسو تناسلو waxa loo baahan yahay dadku inaanay kala raacin cidaysayse inay kala raacin marka waxaan leeyahay hadii uu dagaal dhaco uu yimaado hargeysa aniga lahaa iyo burcaaniga lahaa iyo barbaaniga midna ma socoto xabada waa leeqana doqorga af ka baxo halkan aniga lahaa mid hooyay hoosta gelin yiraahdo carara iyo nin dagaalamo oo halkay isiraada wax iska cil labadaas uu soo baxda hargeysa yaa lahaa aniga lagu ma dagaalamay maalinta waxay noqotaa sidayn hore u aragnay عدم مكلا شيء قط مركب محلية أنت ما وما بهنين ما أنت هرجساني قال هاي برعاني قال هاي بربراني قال هاي أو ضلني قال هم بدهم بهنين وحينو بهن أنت هني هل كه قارين إن وحلاقة قبض السياسة دعكرين إيه ما أنت تاجن وحيو بهن وحين لنا قويهن وحين لنا بيع مشتر وحين لنا علماء هذيل اللي سكوت دعوتن هل كان ده مالكهم بيتجي سايو ده دلل كينا جوا وين روسيا يوكرين بوجود بيوش اللي بيستلين إنه كم حين نعيد بين هاي نابه dad halkan ku jira kooban bayno laakiin dalalkii maanta wax isku hayay baaba dagaalamay wax ugu tiis la dhacay inagoo Italiya intii ognahay leeyahayna waxa weeye waxan leen nabadgelyo ilaashan nabadgelyo waxan ku ilaashanayna iyadoo cid qaldan la qabto la isu tanaasilo taana halkaas ku dhaafaya waxan kala doonaya in yar inaad sultaaga wasiirka warfaafinto Mr. Core oo runtii aan arko had iyo goor isagoo naqdiyaya xisbiyada mucaaradka ama taariikhda SNM nimba waxa la yiri isagoo carraaba abuu reer ku soo baxay isagoo meel fadhiyo dumarkiyo meel fadhiyo is wareysanaya dibadda waxa arkay tiisii ay marada ka dhacday buu arkay iyagoo fadhiyo wuxuu yiri dumarow si kacbid waliba tareerkayga si kac waxaan leeyahay koore maanta gobolka sool nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo xaalkiisa siyaasadeed way noogna waa akiray siyaasadii ugu qalafsanaa baa lagu la kacay marba gunta laga jiray inta ay xaaladda nabadgelyo wax ka qabanayna sheekh iyo shariif baa la qaaday lagu ma guuleysan halkii weli taagantahay habeen walba nin doorkii baa lagu dilaya maalin walba cid baa lagu qafaalanaya maalin walba cid baa lagu qarxinaya waxaan leeyahay wasiirka bal markii hororta gobolkii aad ka soo baxday aad wasiirku ahayd Soomaaliland nin walba meelba mas'uuliyadda laga saarayo waxaynu nahay gobollo cid waliba meeshan iskama joogtay waxbay ku joogtaa markuu beeshiisa iyo dadkiisa ilaa intaan ku joognaa waa intaas markuu wax ka soo qabtaa oo ninku noqdaa ku qodbaday ku hadla waxaan leeyahay gobolka sool markaad ka soo dhamaato aad wax ka qabato ee aad toosisa siyaasadiisa ayaad aran kartaa maanta meel kale u gudbi kartaa marka waxaan ku leeyahay saaxiib adiguna waxaad yeeshaa arrimaha qaar aad iyo aad uga tanaasul arrimaha inta kugu filan ama aad ka leedana ka qaado arrimo ma aragtay taariikhdooda aanad gaarin ama aad ka sheekeyn karina afayoon ha u noqono mahmaah kala tirada adigoo
adigoo malxiis jecel waxa kaaga magac run adigoo mid guursada waxaan leeyahay adigu wasiirnimada adiga wasaaradda warfaafinta iyo gobolkaaga ku eko iyo wixii la qabad laakiin wixii carqalad iyo siyaasad iyo Soomaaliland iyo xisbiga ku saabsan ee dhaxtuurkooda aad ku jirto adigana iska baxbaan intaasan tala kuun siin lahaa Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa.